برنامج كدلا كاب وبرنامج هير قرانا هو حكومة دو هقامية هكية هاي مدحوين مسبيح عبدي اي اوغو تلقى شي دي رجلين تاو احساسار كبيرليدة دلقى سي كور لغو قادوا تبعشادة بيراها ان بيرليدو اي هشو إلدا قالي او قيب كنقضا قر او قادستا احساسار كودا ان دلقى لغا سو يبسدي بيرليدة lagu kaydiyo kaydka raashinka qaranka si go'do ay xukuumadu uga hortagto masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha raashin yaraanta iyo wixii kale ee la halmaala waxa halkaasii goobjo ka ahaa isla markaasina ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland gudoomiyaha kaydka raashinka qaranka agaasimaha guud ee gudiga qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo isuduwayaasha kaydka raashinka qaranka iyo horumarinta reer miyiga maanta oo taariikh tahay labadii bishii shanaad 2023 waxa halka lagu diyaariyay qayb ka mid ah mashruucii dalkaab ee dowladda Jubbaland Soomaaliland ugu talagashay in la kaabo beerleyda si suuq loogu heli lahaa isla markaana raashinkii ka soo gaay dalka sanadkii la dhaafay ayaa waxa laga soo yeeyay beerleyda qayb ka mid ah halkan maanta waxaan ku diyaaray markaas 3900 oo kiish oo ah wajigii koowaad ujeedada mashruucaas waxa weeyaan si loo dhiirigelin lahaa u helidda suuqa waxsoosaarka beerleyda marka wasiir iyo guddoomiye waxa maanta halkan noogu diyaara oo ay diyaarisay shirkadii qandaraas qaatay ee jadeer raashinkii wajigii koowaad oo ah 3900 oo kiish oo kiishkii bay ku jiraan 50 kilogram oo haruurkii sanadka soo gaaya oo haruurkii localka ahaa runtii farxad bay maanta noo tahay maanta ay taariikhdu tahay labada bisha May 2023 in uu hirgalo mashruuc muddo runtii laga soo shaqeynayay oo saddex geesood ahaa oo uu aasaaskeedana lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdi Basaxiix Cabdi oo u sameeyay si loo dhiirigeliyo dadka beeraleyda ah loogu talagalay in laga iibsado dabeedna mucaawina dadka lagu siiyo baahan ee ummadeena baahan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay in wajigii koowaad maanta uu inoo hirgalo oo shirkadaasi ay inoo soo dhamaysay wasaaraduna runtii ay liil ka ahayd waxaa nagala shaqeynayay wasaaradda maaliyadda wasaaradda beeraha iyo naf walba wadajir saddex geesoodkaas runtii ayaa ka shaqeynayay iyo shirkadda marka runtii aad iyo aad baan wasiirka iyo shaqaalaha ee wasaaradda runtii aan ugu mahadcelinaynaa tirada maanta halkan la keenay waxa weeye 3900 oo kiish oo min 50 kilo ah oo ah garow ama haruur waxaanu naqaano kaasoo aynu dhigi doono xarunta kaydka ee Gabiley laguna dhiirigelinayo dadkii laga soo iibsaday beeralada ahaa localka ahaa siina socon doono mashruucaasi waxaan rajaynayaa insha Allahu kariim inuu noqdo mashruuc faa'iido badan ummada u yeesha waayo marar badan oo de wax soo baxaan waxa laga yaabaa inay ku jabaan dadka laba meelood ay kaga jabaano mararka qaarna dhinaca khudraddu ay Itoobiya ama meelo kale ay uga timaado taasina ay keento in ay dib u beeri waayaan dadkii beeralayda taana runtii waxa ku dhiirigelinaa wasaaradda in ay ka shaqeyso in cashuur la saaro maadaama ay energy jaban iyagu ay helaan oo aanay helin beerenleydeenuna ay energy qaali runtii oo shidaal iyo kos badan ay ku soo saarto wax marka taasina waxay u baahan tahay qaran ahaan inaynu ka fikirno in qiimaha in cashuurta la kordhiyo khudradda iyo waxyaabaha soo galay taas waa qodob qodobka labaadna aynu dhiirigelino dadkeena wax soo saarka xagga siriyaalka ama midhaha soo saara oo ay degmadan Gabiley ka mid tahay oo awdal ka mid yahay oo Maroodi Jeex ka mid yahay oo Togdheer ay ka mid tahay oo Oodweyn uu ka mid yahay deegaanka fara badan baa runtii wax laga soo saara marka taasina waxay keenaysaa maadaama dunidu ay cunadii crisis badan uu jiro aynu ognahay dhibaatada ay dunida gaarsiisay qamadigii Raashiya iyo kasoo baxayay Ukraine markii dagaaladu ay bilaabmeen dunidu dhan runtii sicirka wax soo saarka oo dhan runtii ay ognahay inaanu kayl qaran ahaan ama hay'adda diyaar garowga afooyinka kaydka raashinku ay la wareegto raashinkii laga soo iibiyay bulshada gobolka Gabiley taasoo loogu talagalay in la kaydiyo dadka bulshada ee wax beertay ama dadka wax beertana u noqoto suuq dawladdu ay ka soo iibsato qaran ahaan aynu kaydsano oo loogu talagalay hadhowaday wax yimaadaan ama dhalaalooyin ama wax lamid ah inaanu kayd qaran u hayno wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasaaradda maaliyadda iyo cid kasoo ka soo shaqeysa waanu mahadcelinaa iyo guud ahaan xukuumadda oo madaxweynaha Musabbiix hoggaaminayo anagu waxaan u taaganahay inaan wixii kolba dawladdu ugu talagashay inay kaydiso
inaanu kaydino gobol gabeli ahaana waxaan u diyaarsanahay ama gudoomiyaha hay'adda Nadfor oo bakhaarada iyo xafiiska quruxda badan baa u sameeyay in wixii gobolka ka soo baxa lagu kaydiyo ama gobolada galbeedka waxaan inshaalla ku dadaali doonaa nadaafadda iyo ilaalinta raashinka maanta halkaan lagu wareejinayo sidaa wasiirku noo sheegay wasiirka dardaarankii noo dhameeyay marka wax la beerto waxa ku xiga dadaalka uu gaara marka beerashada iyo dawladda siyaasadda ay ka leedahay in ay shacabka ka iibsato dalagga beeraha uga soo gaa waa siyaasadda dawladda waqti dambeynu kaloo taaganahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ay shirkadda Shadeer Technology inugu wareejinayso waan uga mahadnaqaynaa shaqada ay soo qabteen oo wanaagsanayd raashinkan inoo xarooday waa garow waa cilmi jaamac waa raashinkii sanadkan go'ay 2022-ka waa raashin nadiif ah waxaanaynu ku kaydin doonaa waanu ku wareejin doonaa mas-uuliyadiisa Nadfor bakhaarka naga dambeeya lagu xareynayaa halkan waxa laga lahaa siyaasadan ama madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu barnaamijkan bilaabay wuxuu uga dan lahaa saddex faa'iido ama saddex ujeeddo ayuu madaxweynuhu uga dan lahaa ujeeddada koowaad waxay ahayd in la dhiirigeliyo beeraleydu markay beeraan ee qodaalkii sameeyaan ay ku tabcaan in laga iibsado halka ka iman lahayd cunto ka jaban oo dabadeena kaga timi oo toodu markaasaa ku baabi'i lahayd ama ku bii lahayd marka waa in la dhiirigeliyaabay ahayd inay wax soo saarka kor u qaadaan laba in lagaga iibsado lacag hard currency ah oo jeebkooda ku dhacaysa si ay haddana tacabka ka labaad ay u sameeyaan saddex in lagu caawiyo raashinka kaydka ah dadkeena abaaruhu ku dhacaan ama dadkeena danyarta ah ama dadka baahanba in lagu caawiyo marka saddexdaa ujeeddo madaxweynuhu ka dan lahaa saddexdii ujeeddana way fuleen oo horena way u fuleen maantana wejigii koowaad sanadkan 2023-ka ayaanu bilownay wejigii labaadba ku xigaya dhowaan oo isagana laga howlgelaya iyo wejigii saddexaad oo sanadka dhammaadkiisa saddexdaa koor baa la ururinayaa oo kaydka la dhigaya halkan de waxaan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan maxayde ka dirayaa fariintan diraya waxa weeye waqtigii roobaadkeenu ku jirnaa fariinta caadiyan waan diraa waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto qodaalkii ha la qodo beerihii ha la qodo ha la foorarsado food security-geeni waa inaynu kor u qaadnaa roobka ilaahay iyo nimcada ayuu na siiyana aynu ka faa'iidaysanaa.